بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ميركستو تشوكتان حلقاني واربسيا نيوز وحاد كسور دواتان واركا ومالي نمو سبتيا بشنا عيتاي دبية تمنكا اكتوبر لباكون يلاباتان قدبدا دواركا يقادكو داوان دونتان نوحا كميدا قولها وسيرادة سومالي لان وفديان عادي هين كي شي هشيس اوودا قارين سوماليا يو وكيلكا قرمدا ميدوبي يو قدبكا لو دورا لين افلقا دي نبي محمد نحريسي نبتقالي كوركي ساهاتي اولبو قورا عيدالكا فرانسيسكا ريس وسارها دالكا نيو سيلان ايا سيحين دونتا تلادة دالكا كدي مركي اي مانتا نتيجة تاريخي اه كسو هوي سي دورشادي قود اي كاقبسون تاي ودن كاسي نيو سيلان داو وضيال كواسي واقار كميدا قدبادا وغود دور كرولو وركين كوا ايا كوا كلوفا فاسنا وحاد كو داوان دونتان وركين نوفي تام لكن انتاكو ريس او ديار قروا بقدر ديكا بلشادا كون سفر يسعود لقل المقال يسوق نتجي مركات صرفتون السان سفضوض واحد وغيشان صرف لها عبد الناصر كذا صرفو ساعد كستا صرف لها عبد الناصر تحركا وغفي عن السوق نعيد اللعبت أردن يديكو هذيك سنية لنبرد ساعدك يقيد دهبك إهال خليدين كموقضا هذا باكو حرنا هذا صرف لها عبد الناصر وكلا حرير تليفونا دا شاشد كاغا موقضا golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dood iyo falanqayn ka yeeshay heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo wakiilka qaramada midoobay fadhiyan caadi ahayn oo golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland u yeeshay maanta oo sabti ah oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu golaha dood iyo falanqayn ka yeeshay heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo wakiilka qaramada midoobay James Swan 15 October 2020 oo ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta kaas oo ay ka muuqato inuu meel ka dhac ku yahay nimada Soomaaliland faragelinna ku yahay arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliland kaas oo ku seexan yahay afayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac waxaan war saxaafadeedka lagu yiri sidaasi daraadeed Soomaaliland kama mid ah maamulada federaalka Soomaaliya kama mid noqon doonto horena jamhuuriyadda Soomaaliland way u cadeysay mowqifkeeda dalnimo sida awgeed golaha wasiirada waxa ay beesha caalamka u cadeynayaan inay kala madax banaan yihiin dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Soomaaliland muddo 30 sano wax sharci ah shaqo iyo wax wada lahaashiyo lama wadaagin Soomaaliya Soomaaliland marnaba dhag jala u siin mayso xaaladda siyaasadeed culayska dhaqaale iyo mid warbaahineed oo lagu xagal daacinayo jiritaanka qaranimada Soomaaliland golaha wasiiradu waxa uu faraya wasaaradaha ay khuseeyso arrimahaasi inay warbixin qoto dheer ka keenaan golaha wasiirada Soomaaliland iyo garowsan baahida dalku uu qabo shirkada caalamiga iyo iskaashi dhaqaale waxa uu dood ka yeeshay arrinta diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo hore uga hawlgali jiray dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland balse hay'adda duulista hawada Soomaaliland shaqada ka hakisay golaha wasiiradu waxa ay maareeyaha duulista hawada garyaqaanka guud iyo xeerlaaliyaha guud ka dhageysteen warbixinta xogta rasmiga ah ee ku saabsan diyaaradahaasi waxana uu golahu xaqiiqsaday in shaqo ka hakinta diyaaradahaasi ay tahay arrin sharci maadaama aanu jirin heshiis rasmi ah oo hay'adaha duulista Soomaaliland la gashay hay'adda duulista ee dalka laga leeyahay diyaaradahaasi sidaasi awgeed golaha wasiirada waxa uu isku raacay in hakinta diyaaradahaasi socon doonto inta laga gaarayo heshiis u dhaxeeya labada hay'adood iyadoo la waafajinayo shuruudaha iyo xeerarka dalka in la xoojiyo heshiis dhexmara labada hay'adood ee duulimaadyada in laga hawlgalo dhameystirka heshiiska labada dhinac iyadoo kor loo qaadayo laga kobcinayo dhaqaalaha dalka ugu dambeyntii golaha wasiirada Soomaaliland waxa uu hambalyo u diray maalinta shuhadada Soomaaliland oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 17ka October 2020 golo waxa uu ku sifeeyay maalintan maalintii geesiyaashii naftooda maalkooda iyo maskaxdoodaba u soo waray xornimada iyo madaxbanaanida dalkeena xilliyo kala duwan laga soo bilaabo halgankii gobolnimo doonka daraawiishta kacdoonkii culimada aqoonyahanka suugaanleyda halgankii asxaabta siyaasadda halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halganka naftooda horayaashii ilaa maanta naftooda halista galiya
difaac jiidda hore ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan la uga bariyeen intii dhimatay in rabbi naxariistano ka waraabiyo inta noolna rabbi caafimaad isi iyo sharaf ku waariyo dhammaanteen shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda waa inay ka qayb qaataan sugidda iyo qoraalka taariikhda guunka iyo maraxiladii istaabajooga ahaa ee dalkeenu soo maray si jiilalka soo socdana u bartaan sooyaalkeenii nololeed iyo raadraaci taariikheedba ayaa lagu soo gabagabeeyay war saxaafadeedkan oo soo gaaray xafiiska warqabadka Arab Sian News. Macallin iskuul oo dhiga maadada taariikhda ayaa lagu gowracay magaalo ku taala dalka Faransiiska Jimcihii maalmo kadib markii uu aflagaadeeyay Nabi Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sida uu xaqiijiyay madaxweyne Emmanuel Macron. Weerarkan ayaa waxaa fuliyay 18 jir Muslim ah oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Jamhuuriyadda Chechnya ee Ruushka. Macallinkan la gowracay oo lagu magacaabo Samuel Betty ayaa la sheegay inuu ardaydiisa dhowaan u soo bandhigay sawir gacmeed lagu muujinayo rasuulkii Naxariis iyo nabadgelyo galiyo korkiisa ahaatay isagu oo ku ciyaarayo oo aflagaadeynaya wiilka weerarka fuliyay oo aan weli magaciisa la shaacin ayaa waxaa kadib toogasho ku dilay booliiska kadib markii uu qoorta ka gooyay Samuel. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqday wadada uu weerarku ka dhacay ee qoorta looga gooyay Samuel Betty ayaa weerarkani ku qeexay mid fulaynimo ah. Samuel waxa uu dhibana u ahaa weerar argagixiso islaamiya mid ka mid ah muwaadiniinteenna ayaa la dilay maanta sababtoo ah waxa uu dadka bari jiray xorriyadda hadalka iyo xorriyadda iyo wax la rumeeyo ama aan la rumayn ayuu yidhi Macron. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Conference Center. Macallinkan la dilay ee Samuel Betty ayaa hanjabaado istaabajooga la kulmay tan iyo markii uu furay dood la xidhiidha sawir gacmeedka 10 maalmood ka hor. Ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa sii hayn doonta talada dalka kadib markii ay sabtidii maanta natiijo taariikhi ah ka soo hoysay doorashadii guud ee maanta ka qabsoontay dalkaasi iyadoo la tiriyay inta badan codadka la dhiibtay ayuu xisbiga Labour-ka ee ra'iisul wasaare Ardern uu helay 194 codadkii dadku codeeyay halka xisbiga sida aadka ah uu la tartamay muxaafidka ahi uu helay 72 codadkii la dhiibtay. Caadiyan dalka New Zealand xisbiga talada dalka haya ayaa ku tiirsanaan jira asxaabta kale ee ku soo xigta si uu dawlad wadaag ah u dhiso. Hase yeeshee xisbiga shaqaalaha ayaa guusha xoogga leh ee uu doorashadii maanta ka soo hooyay darteed aan u baahan doonin inuu asxaab kale la wadaago dawladda. Khudbad ay boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda kula hadashay magaalada Auckland ayaa Ardern ku sheegtay in xisbigeedu uu helay taageeradii ugu badnayd muddo 10 sano oo xisbigu ku kasbaday shacabka New Zealand. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahma. Walaal ka waran adeega hoteelka sidee lagu ugu adeegay? Saan doonay ka badan balay ugu adeegay. May wallahi hooyo wali maan helin gaari laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuuma markaas sida darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinayaa ayaan oranayaa bal halkay istaan igu dhowey. Taan ugu bariga wadankay ugu dambeysay markatooyo iyo waxan kuul baabuur baa saa loo raaci jiray aan garanayna meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kala da ku ibraan istaamihii maxay ahayd istaamadii burcaan garanayay hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco maxaa jaamiye istaaniyo badaha ku dilniya madan xan gala application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudheelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaamtoon oo soo bixin aad halka tigirka ka dhex goosanayso telefoonkayga dhexdiisa ka dalmanaya telefoonkayga dhexdiisa ka dalmanaya oo waa tabti halkaan ka ana imika tigirkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application-ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo gali taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information-ka ticket-ka doora lacag bixin doora saad ama ii dahab doora nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg tigidkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha abke
website xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed eeyo hooyo day inamadi hotel ka mid aan xaqan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu igu imanaya walaal waa bari iyo galbeed waniga ku hortaagay ma durtaba daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan naga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu